halkani waa b b c london afrikada bari saacaddu waa sagaalkii fiidnimo oo buuro ah kulanti wanaagsan idilkiin baa akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kasto aad caalamka ku sugan tihiinba waa habeen axada waa isniin isoo galayso bisha octoobarna waa 28 sanadka 2018 qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah hablihii tibogerlis ee lagu afduubay nigeria oo qaarkood meel lagu sheegay isbeddel lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada puntland waa maxay sababtu waxaa kale oo aanu idiin haynaa waraysi ku saabsan hay-ad samafal ah oo soomaaliya waxaan aasaasay 5 sano ka hor waxaa ugu magac dalay gabadh aniga dhalay oo yasmiin oo iyadoo yar la dilay taageerada hadda waxa weeye waxay ka kooban tahay familkeyga aniga iyo caruurteyda waxaa kale oo aad dhegaysitayaal maqli doontaan dhaqamada ay soomaalida iyo hindidu iska shabahaan wararkii cayaaraha qodobo kale oo ku saabsan caalamka iyo gobolka ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena caawa iyo caalamka axmed cabdinuur ayaa isku soo dabariday anigoo ah cabdixaafi dacawil ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii ilaahay idmo halkani waa london iyo barnaamijkii caawa iyo caalamka marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da kawsar maxamed ayaa inoo haysa mahadsaned cabdixaafid hogaamiyaasha pittsburg ayaa soo saaray 11 magac dadkaas oo ay sheegeen inay geysteen dilka 11 qof oo lagu dilay magaaladaasi ee dalka maraykanka ku taala midda ama waaba midka ugu yar waxa uu jiray 54 sano halka midka ugu weynna uu ahaa 97 sano jir xeeryaalayaasha maxkamadda sare ee maraykanka ayaa 2 dacwadood ku soo oogay ninka laga shakisan yahay inuu ka dambeeyey falka dilka ee robert bouses labada musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimada dalka brazil ayaa codadkooda ka dhiibtay wareega labaad ee doorashada madaxtinimada dalkaasi waxaa ku guuleysiga doorashada ugu cadcad hogaamiyaha xisbiga midigta dhexe jair bolsonaro dadka reer braziilna iyaguna waxay kala dooranayaan labadaasi musharax oo kale ah ama iyagu waxa ay kala leeyihiin aragtiyo kala duwan waa jair bolsonaro oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta dhexe iyo fernando hadda oo ka tirsan xisbiga midigta foga dhibaatada dastuuriga ah ee dalka sri lanka ayaa ka dhashay rabshado kadib markii la toogtay hanlen halka wasiir ka tirsanaa dowladdii hore isku dayay inuu shaqada dib ugu soo laabto askari ilaalo ah ayaa xabado ku furay dadka hor istaagay inuu xafiiskiisa galo wasiirkii hore ee batroolka arjuna ranatunga wararka imanaya bariga dalka suuriya waxay sheegayaan in ururka isku magacaabay dowladda islaamiga ay dib u qabsadeen deegaanada xogaga garabka ka hela maraykanka oo weeraro ku soo qaadeen 2 bilood ka hor taliyaha kooxda kurdiyiinta ee s d f ayaa sheegay in ciidamadiisa ay ka soo baxeen ugu yaraan 1 magaalo oo ay gacanta ku hayaan ururkaasi isku magacaabay dowladda islaamiga iiraan ayaa bilowday inay shirkadaha gaarka loo leeyahay ay saliidda ka iibiso iyada oo jawaab uga dhigayso cunaqabateynka uu maraykanka bishii hore saaray 1 milyan oo fuusto ayay shirkadaha gaarka loo leeyahay u soo bandhigtay iiraan si ay uga iibsadaan iyada oo qiimaha fuustadiiba uu $4 uu ka hooseeyey qiimaha suuqa caadiga ah ee lagu kala iibsado balse waxaa la qariyey shirkadaha shidaalka ka iibsanayay iiraan waxa ay yihiin bilihii u dambeeyey wuxuu hoos u dhac weyn ku yimid shidaalka ay iiraan dibadda u dhoofinaysay ugu dambeyntiina waxaa soo baxay warar sheegaya in 57 ka mid ah gabdhihii iskuuleyda ahaa ee ay afduubeen ururka boko xaraam 4 bilood ka hor inay ku nool yihiin 2 tuulo oo ku yaal waqooyiga dalka cameroon haweeney kasoo jeedo chibok oo bishii juun kasoo baxsatay ururka boko xaraam
oo uu ku hayay Cameroon ayaa magacyada gabdhaha la leeyahay u gudbisay waalidiinta gabdhaha iskuulada ahaa. Waxaana ay sheegtay in dhammaan gabdhaha la afduubay la guursaday intooda badanna ay leeyihiin caruur balse ay ku nool yihiin xaalad aad u xun. 112 gabdhood oo ka mid ah 207 ka gabdhood oo iskuulada ahaa ee la afduubay ayaa weli la leeyahay. Warkii dunidana oo si toos idinkaga imanayay istuudiyaha magaalada Nairobi waa naga inta aan haatana dib idinkugu celiyo Cabdixaafid iyo London. aad ayuu mahadsantay Kawsar Maxamed oo inala socodsiinaysay wararka BBC-da istuudiyoga magaalada Nairobi ee BBC-da ayay ka soo jeedinaysay. iminkana dhegaystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London. sidii aad warka ku maqleyseen waalidiinta gabdhihii ardayda ahaa ee la afduubay ee loo yaqaanay Chibok Girls ayaa sheegay inay heleen warar lagu kalsoon yahay oo tilmaamaya in 77 ka mid ahaa hablahaasi la qafaashay ay iminka ku sugan yihiin waqooyiga dalka Cameroon. Gabadh yar oo dhowaan kasoo baxsatay ayaa sheegtay in goobtaas lagu hayay. Wariyaha BBC-da ee Nigeria Mayane Jones ayaa warbixinta noo soo diray, waxaana soo koobaysa Firdowsa Maxamed Cilmi. haweenay kasoo jeeda Jibok oo kasoo baxsatay bishii Juun ururka Boko Haram oo ku hayay Cameroon ayaa u sheegtay waalidiinta gabdhihii iskuulada ahaa ee la afduubtay in lagu hayay caruurtooda tuulooyinka Green Magaji iyo Green Malam ee dhulka Marwa oo ku taala waqooyiga dalka Cameroon. haweenaydu waxa ay sheegtay in dhammaan gabdhahaasi haatan la guursaday intooda badanna ay haystaan caruur. madaxa xiriirka waalidiinta gabdhihii lagu afduubtay Jibok ayaa u sheegay BBC-da inay rumaysteen haweenaydan maadaama si sax ah ay u sheegtay magacyada gabdhaha la weysan yahay. Yakuku Inkeke ayaa sheegay in haweenaydu ay sheegtay in xaaladda tuulooyinka lagu hayay caruurtooda ay yihiin kuwa sabool ah ayna ka jirto cunno yari. 112 gabdhood oo ka mid ah 276 la afduubtay ayaa weli la la'yahay. afduubashadooda oo dhacday bishii Abriil sanadkii 2014 ayaa horseeday olole caalami ah oo lagu codsanayay sii deynta gabdhahaasi, waxaana ka qayb qaatay dad si weyn dunida caan uga ahaa oo ay ka mid ahayd marwadii koowaad ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Michelle Obama. aad ayay u baahsan tahay Firdowsa Maxamed Cilmi oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay barnaamijkii Caawa Iyo Caalamka ayaa toos ula socotaan Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dabatiday barnaamijka. madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu magacaabay taliyayaasha ciidamada taraawiista iyo booliiska ee xukuumadda Puntland. madaxweyne Gaas waxaa kale oo jiray rag ka tirsanaa ciidamada oo maalmahan dhaliilayay maamulkiisa oo warbaahinta gudaha la hadlay. haddaba faahfaahin warkan ku saabsan waxa aan goor aan sii fogeyn goorsii horeysay aan weydiiyey wariyihii Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga. cabdixaafid maanta ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka daraawiista Puntland ayuu magacaabay sareeye guud cabdishuhri cabdulaahi xuseen. waxaa kale uu magacaabay taliyaha ciidamada booliiska oo loo magacaabay sareeye guud muxiyuddiin axmed muuse. taliyaashan la magacaabay waxa ay ku soo aadaysaa taliyaha ciidamada daraawiishta hore waxa uu hayay jeneraal socodeere oo isagu maanta shaaciyay inuu yahay musharax u taagan 2019 xilka madaxweynaha Puntland oo 2 bilood oo qura ayna ka xigto. waa hagaaga marka laga yimaado taliyahan sheegay inuu u taagan yahay murashaaxnimada doorashada soo socota, miyay jiraan wax kale oo sababay isbedelkan Axmed? maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay in booliiska oo kale la sheegay in hadacsanaan ay ka jirtay. waxaa tusaale inoo ku filan in magaalada Garowe caasimada Puntland oo awal booliiska si wanaagsan uga howlgeli jireen loo sameeyay ciidamo xasilina oo ka howlgala kuwaasi oo la dagaalama muqaadaraadka iyo waxyaabaha oo falalka amni darada keena. marka waxaa muuqatay in booliisku ay noqdeen hadacsanaan ay ka muuqatay, waxaana muuqata in aan loo cuskan waxyaaba eedah oo loo jeediyo taliyihii hore. hase yeeshee hadacsanaantaas marka laga yimaado taliyaha ciidamada hadda daraawiista ee la magacaabay waxa ay kusoo beegnaysaa xilli maanta musharax uu ku dhawaaqay taliyihii hore jeneraal Socodeere.
وهجاجن أحمد دينا عكنا هذي إنه إجنو وحين أركني مال ما هن ركلا أشياء غنية إن يجيهين سراكيل عيد ماذا كتر سنة دارين سن مامل كا بوتلان كواس أريمه هذا حقيقي كده مبين أنا عبد حاترو مالي كده مسوي وشرتي من سراكيل ولكن أنا خلال حين إن أي maamulka iyo madaxda Puntland ay ku dhaliileen hanaanka ay u wajahayaan arrimaha khilaafka ka dhex taagan dawladda dhexe iyo maamulada waxay ku soo aaday xilli maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Garoowe ay uga socdeen shirar maamul goboleedada xilli waxa jirtay saraakiishaasi ay sheegeen inay si munaasab ahayn shirkaasi oo kale in Garoowe lagu qabto hase yeeshee talaabada xigta waxay noqotay oo saraakiishaasi daraawishta iyo boliiska ka tirsanaa in xalay madaxweynaha Puntland uu soo saaro dekreto lagaga rufsanayo shaqada ciidamnimo marka iyaga laftigooda maanta iyo xalayda qaar kamida ayaa warbaahinta gudaha ka hadlaya waxaana ay sheegeen inay aad uga xiyihiin in madaxweynaha Puntland uu shaqadii uu ka rufsayo balse waxaa muuqatay in xoogaa dhinaca ciidamada weliba saraakiishan hadashay iyo madaxda Puntland ay soo kala dhex gashay khilaaf aad u xoogan وريه أحمد عوري سامعي وكاسيهات حتى فيسبوك غار كمي ذا أيها رأيي قد كسو ليبتين محي الدين بلد كبورة ما أيو تشوغا مقا عابي دم دحوينها مامل كبوتلان ومقا عابي أيو يريه ترياشن عصب وحي إلت هاي إن أي تهاي ميد وكسو هور تشيذو بو يريهان قاد كا شعب كا سوماليات عبد العزيز سامع يوسف ويسوغنا تشوغا مقا رضا مقدسي وحي روان سودو وين يسوغ رقصين تاهو سيه مدحوينها مامل كبوتلان ترياشة بوليس كا iyatriyaha kale waana mid aan isoran karo xaq ayuu u leeyahay inuu xilka qaadis ku sameeyo laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay waa maxay sababta loo ay dadka qaarkii u diidan yihiin qaar ka mid ah asxaabta Facebook ay ahaayeen kuwaasi oo ra'yigooda ka soo dhiibtay mowduucii iminka aad dhegaysanayseen halkani waa London Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixino iyo macluumaad aqoonsi ah hadaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo bogga internetka ee laanta af Soomaaliga markasta iyo meel kasta waa gaag warbixin ku saabsan dhagaystayaal ay noo socoto waxyaabaha dhaqan ahaan ay iska shabahaan dadka Soomaalida iyo Hindidu balse shirkii labaad ee caalami ah oo laga hadlayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah mowduuca shirkan waxaa lagu sheegay inuu yahay sii wadida iyo in diirada la saaro sidii loo yareyn lahaa umraca hooyooyinka iyo dhimashada caruurta haddaba si aanu faahfaahin dheeraad ah uga hadlo shirkaasi waxa aanu ka wareysanay Axmed Nadir Cumar Sheekh oo ah wasiirka caafimaadka iyo nadaafadda ee maamulka Garissa oo shirka ka qayb galay waxa uu warramay wariyaha BBC da Kowthar Maxamed shirkan waa shir caalami ah waana shirkii labaad oo dhaco waxaana laga hadlayaa caafimaadka dhallaanka iyo hooyooyinka yaa isku soo dabariday shirkan waxaa isku soo dabariday midowga Africa African Union waxaana kaloo ka qayb qaadanayeen hay-ado kale oo kala duwan sida hay-adaha UN-ka iyo hay-ado kale oo ka shaqeeyaan arrimaha caafimaadka hooyooyinka iyo carruurta marka yaa ka soo qayb galaya waxaa ka soo qayb gali doonaa cid walba oo caafimaadka ka shaqeysa haddii ay noqoto national government-ka dowladda dhexe county government-ka hay-adaha kala duwan kuwa qaranka iyo hay-adaha caalamiga iyo shaqaalaha caafimaadka kala duwan dhammaantiisa iyo kushilaha halmaal maxaa ku soo beegay in la qabto shirka xilligan sidaan ogdahay dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiraan khaasatan dhinaca caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka masalan waddankan kenya 100,000 oo hooyooyin ah oo xamli noqdaan
لا يصدق بقول يلحن ترى كل واحد في سوق أيام إنسان ترى هذا بدل ما يرون في عرور تنسوا أو كلكم كعرور بس ترى لو أتم كل واحد في سوق أيام مرة بقى جريدهنا أيكو عن جارين شنسان عن جارين ما كأيده وارن تلاقي دكان أيو لقينا فائدة سن أيو برنامج جادون كهذا والله هو كيلو عافمات كاتس كتن إعلان أيو قال شو خبر شنو يرفصل هالسكي على ده أيام عارف الشركة نيتو لوقا بنايا وسير واحد شكتي إن شركة لغها اللي يعفمات كهوية ذي دلان كسيبة عرور تكير شنصنو محيطة هاي تلابوين كوحكو أولكا لغوه رتغيو عدورة كودعة عرور تيهويوين كاتكاها اللي سان شركة أنت بدل ما حاول يوم حاول ده الشركة الأوفية إن روحها الأورية دلالي معلو أخذ دوري تقويش في دبتوه إنك جيران بس الأوفية اليوم بارتان كلوسو في إيفيدنس بس كه لو كان حل حال كاسنا حال كتر الله يسمونه نقطة حال أبور عيد مالبابا إيه اللي صار في جوجو كهاد إن ما أرتى إلا فائدة استو أوين كنا يعرضها لو سهله زي براها عاصمات كه أوه اللي هايين أزيج عاصمات وان قرت المركا ان واحد عرف وكله فتاي ان الشركة نوية هاي شركة اللبات محوكة قد وين هاي شركة كهرية او اسل ارنتان لغو قادة ديجاي شركة نوية نقود دونا واشر عالم يسان هوري هو دواجي وانا شير جوكو ايو نقود دونا كان يوقف اللبات كيس تحاد كيو افراد دو ايدي اقدونا كو البومنا وحاوهاي وكد دونا دونا وهدف كي يا معرسوها دب لو فيرن دونا وهي شركة هوري لغو مناقشو دي بحي قصر بحي انا هرقلين بحي هورمارينة يا سنة في لقى سوق بي وهي لقى فائدة أو ما أعرف شركة هور لقى فائدة شركة هذا أنا لغالي معناه حلال كلا أو كلا دوان أيوة لغوص لين أيوة وحيالي شركة هور لغو مناقشة هذا. and قدام بنتي مركا محيط هاي تلوين كدوشي ذي نسان بلشدا أو كو أدن and أدي جرعة في مات كهوية ده يدلانكا. بلشدا حنوشي غينا هو يمكن يدلانكا نهاية جادي. يبيجين وعلى الثوركة وماشى المستقبل وقبل عوانها وماشى إن رشى قبل عوانها وإذا طبعا حاوي وشدي إن إدلانك مستعرورتنا ومستقبل كذا مركا وحا آدي آدي مهم وإلا قبل غيبارنا أنا قد يبول شده بس سيدان أوسر قاد الهان عافماتك ويوينك إيو عرورتا حد يجيرنا عن نولد الشن لهان تسكى أذيك عافماتك بسيان أيوة تلوين عن كقادنا إنو تلوين نفسيان عن قادنا إنو وهي أنا كواجبات كأنا واردهان يوم بلشاهان بموادينهان عن أهل قلنون كهربالان هذا كان سوحة أودن بيجي أحمد نادر عمر الشيخ وهو سيركا عفمات كينا ضفض إمام الكاريسا كوثر محمد أيو ثميي هاي أبدأ سبب فرق ياسمين وكنت على ديقان كعير عرفيد ودنع وقويتك كل الشمق على ذا مقدش وحا آساسي دانشير محمد علي أمريكي يقويس كي سوى هاي أد أي قويس أهان يقو قرس كيده بحيان وحانا إلى إمي كدسين دوكسي هو سئي يدحي سوكتش رو إساقنا ليدا هذا دوكسيقا ياسمين وحانا دكتا إلى إيالبا بقلو أردي يولي بارهوك عافماد وحانا ماركي هوري أي سميين وكه هوريي عربيو دسلا ديغان كاسكويا لدامان لعقلاان أي أدي قدا سلاقو هلا تنشير محمد علي أمريكا ومانتنا وصو بوغي دارتن نيو بروركاستين هاوس أي أي شاقي إنو إمي كدون أي إنهاي أدى سمفالك ياسمين أي بلارين أيان أو أي دون أيان إني قاران ديغان كلا وحاو شرح أيان مركو هوري وحاكو كالفئين أي سميان هاي أدى سي een aad haafto ama sunta hay een hay'adan waxa la yiraahdaa Yasmin Foundation een waxaan asaasay 5 sano ka hor een waxa ugu magac daray gabadh aan dhalay oo Yasmin oo iyadoo yar la dhalay een marka waxaan ka furnaa hada Soomaaliya markaas een xaqii ayaad een ambassador Maxamed ka heshaan taageerada iyo caawimada een taageerada hadda waxa weeye waxa ka bantahay familkeeda aniga iyo caruurteeda een waxaan ka bilaawnay inaan markii hore aan qodno ceel ka qodno magaalada xamar banaankeeda meel ilaada LSF een kadibna waxa ku danaa school een hadda bishii hore waxaan ku danaa MCH ama hospital een afar sano ayay furan yihiin een schoolka waxa dhigtay 200 caruur ah oo hoose dhexe sare weeye een hawl u tahay lacag la'aan een ceelkana biyana waxa lagu cabaa lacag la'aan een MCH ku waxa u sameeyay maadaama een xafadaas ay xisaal ka dhaweyn een dadka een gaar ahaan haweenka dhalmada ma dhalayaan ay dhibaato ku qabaan in ayaa u sameeyay ayagana lacag aan baa lagu daweeyaa markaas ilaahay ay imika adiga iyo qoyskaaga unba een hay'adaas taageera oo hawshana qabateen idinku bay ku koobantay anigu ku koobantahay aniga iyo wiilasheeda ee gabdheega ayaa bixina een wax kale ma aha een waxaan ugu talagalnay in ay
أنا أوتر قال إن عروتنا أي برتان إن لس عاونه أنا وحنا كبرتي أبي هو اللي على إنه حرستان وحنا كسر برتي مركو حنا بعنا أكود بيو عروتي يجير قال إن شاء الله مركا ده هيئات أبيع دون سنة العوستان ضد بدن حتى أنت ناقبتين قويس وقوة لك سينا سي وضان مركا وما هي قشينه قشينه حوي هدرتان إن وحنا بلاونا إن ضد كنا أباه إن شاء الله إن ضد كلا الصومالي هيا دنو تاجر أيجنا وهذا بلاب إن تاجران لما حنا بعنا سي وضنو إشكالات كلا يوم تقانو حيا بكرة مهمة إنن كسمعنا تلوين كلا يوم تقانا إن ودن قديسة هدولين ما دام إن أمبassador عاد تاين برشدة الصومالي دو عاد تقانو عالم كنا ملعب بدنا لقيه أنا ما دام أدن شرط سوء حيد بكل ترى إن عاد بالله السوء هاي عاد أو عاد تاجر كراستهان بس عالم كأكله هذا أنا وحن رجلنا وحيد تاين إن كويك كانوا إن سان كويس شيء غير كان هذا أنا جي عروت إذا أيام بلاوني إن وحن كويسين دونا يا الصومالي وصوب بدينا إن أجنبي هذا ولي مقارن لكن إحنا نظرت هاي إن الصومالي كأكان دونا كديبنا عن ودن كودن كفافين دونا وعن شغلات إيو عرل إيو هيبه لو باية مهم كإستعاله كسمين دونا أولا عن تسك لوو أليو مركا هدي أي الصومالي دا شارد الصومالي دا عالم ككل نولي أي كقيب قادت صو ويحي واحد ضد مركا كده حيبه إنو قونستا سديباد مركا ودونستان إن سده فرن أضوح وهشان سده فرن أضوح بحسان waxaan ku tarjumaa aniga waxaan ku soo taqasusay xisaabaha madkhana ayaan soo bartay waxaan rabnaa duulayraada markii hadda aan haddana waa sameeyna xitaa aniga dhaxdeena iyo familkeena sanadkas waxa sameeyay xisaabid baa sameeyaa xitaa xirkaas oo aan wixii aan soo galay iyo wixii naga baxayna aan ku cadeeyno hadda maadaama ay aan jecelnahay in dad kale ay nagu soo biiraan oo ka qayb qaataan ayagana saas ayaan sameyn doonaa waliba lix bilood kasto in aan sameeyo xisaab cilmi la sameeyo waxa hadda aan ku bixino wixii aan helana waxa weeysa ku sheegay macallimiinta iskuulka adeegyada iyo wax lagu bixiyo madaxaana iskuulka iyo isbitaalkaas iyo ayaan ku bixina waa tahay maxamed waxa atri waxa idinku kalifay inaad bilowdan hagaadan waxa ahayd inaan taada iyo yasmin aad uma gaadartay ilaa dilay sidee ayaad dareemaysaa in ilmaha yara oo la dilay aad hay'ad ugu magacdarto hawshana aad ku bilowdan walaal waxa ku dareemaya wax fiican ay tahay aaminsanahay caruurta ka dhigaysan ku sheega iskuulka 200 ay gaaraysa 200kiiba 70 caruurtaas waa gabdho weey marka waxaan rajeenaya in ay ugu faa'iideystaan ayaga ay mataqana wax ka helaan ta kalena waxa weey wax waa ajir oo jaari weey mataqana waalidkay iyo arurteeda iyo gabadha dhimatay ayaa ayaga ugu talagalay in ay insha Allah ajir ka helaan tan jira maxamed cali amerika iyo kaasi aha oo iga waramayay hay'adda samafalka ee yasmin oo isaga iyo qoyskiisu ay sameeyeen dadka hindida waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan oo ay aad ugu dhaqmaan oo meelo badanna ayba iska shabahaan dadka soomaalida oo iyaguna leh dhaqamo soo jireen ah haddii ay ahaan lahayd danka fanka odayaal dhaqameedyada iyo arrimaha qoyska oo ay inta badan kala siman yihiin soomaalida haddaba wariyaha BBC da Bashir Maxamed Cato dhawaan safar iska ku tagay magaalada Hyderabad ee dalka hindiya oo ah magaalo ay u badan yihiin dadka hindida ah ee muslimiinta ah ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa dhaqamada ay wadaagaan soomaalida iyo hindidu وحل مغربة دادا دو بدن و اسلام كنا سوغا مغالدة حيدرباد ودلك هندية ايا او درير ايا سلاة مغرب سلام ايدا ديگانا دا سومالي دا او مركا حلقة سلاة لغارو اتكا درير ميسو اينا يهين بلش مسلمين مغالدة حيدرباد واح مغالا يو بدين هين مسلمين تا هندية ايا مغالا آل لوغا درير مكو داقان كدين تسلام كا oo marka la gaaro xilliyada salaada aad moodid in aad joogtid meel kamida deegaanada Soomaalida inta badan dadka halkan ku nool ayaa kuwa marka salaada adaanka ay maqlaan ku yaa masaajida waxana aan dareemay markii aan tagay hoteelkii aan seexanayay oo qofkii qaabilayay uu igu yiri kuma adeegi kare ay ma keenan salaada soo tukanay qaar kamida dadka hindida ee la ganacsada Soomaalida kuna nool magaalada tan Hyderabad waan kula kulmay halkan ayaa waxay ii sheegeen in iyaga ay Soomaalida ay waxyaabo badan wadaagaan oo ay ka mid yihiin erayada dhanka luqadda ku dhaqanka diinta Islaamka iyo xirbeegsida dadkaas ayaa waxa kamid ah Maxamed Xasan oo ah hindi haysta diinta Islaamka It's been a long time working with the Somalian waqti dheer ayaan wada shaqeynaynay Soomaalida waxaan oran karaa marka laga hadlayo luqadda hindida iyo Soomaalidu waxay iskaga mid yihiin waxyaabo badan waxa tiraahdaan tusaale ahaan baraf
annaga hindida ahna waxaan niraahnaa baraf marka qofku toos u sii socdo oo kale idinka soomaalida waxa tiraahdaa siida sidoo kale afhindigana waa siida sidoo kale baabuurka waxa tiraahdaan gaadhi afhindigana waa sidaas cuntada oo kale banana waxaa tiraahdaan moos annaga hindida ahna waxaan niraahnaa moos qofka naafada ah waxaa tiraahdaan laangare sidoo kale waxaa hindiya laga dhahaa laangara sidaas darteed waxaa jira waxay isaga mid yihiin afafka hindiga iyo soomaaliga sidoo kale cuntada waad wada cuntaan annaguna waan wada cunnaa dadka hindida oo ah kuwa aad ugu adag dhaqankooda ayaa markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in soomaalida ay yihiin kuwa iyaguna ku adag dhaqankooda oo waxyaabihii ay ku arkeen soomaalida ay ii sheegeen inay ka mid tahay ixtiraamka ay u muujiyaan dumarka iyo waalidka iyo welibana sida soomaalida ay ugu weyn tahay ehelnimada marka loo eego dadyooga kale ku nool qaaradda afrika dhanka fanka iyo suugaanta oo ah mid ay caan ku yihiin dadka hindida ayaa ah kuwa saameyn badan ku leh soomaalida oo waxaan xasuustaa shaleymooynaan ka daawan jiray aflaanta hindiga kuwa oo loo turjumay af soomaali dadka hindida ayaa sidoo kale ah kuwa dareenkooda ku cabira fanka si lamid a soomaalida oo dareenkooda ku muujiya heesaha gabayada iyo ruwaayadaha hase yeeshee dadka qaar oo uu ka mid yahay cabdikaafi maxamed oo wax ka bartay waddanka hindiya ayaa qaba in waxyaaba intaasi ka badan ay wadaagaan soomaalida iyo hindida runtii bashiiro waxaa las dhihi karaa soomaalida hindida waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah odayaal dhaqmeedyada ay leeyihiin waa dad aada u tixgeliyo go-aamadooda iyo taladooda iyo tusaalahoodana aada iyo aada uga dambeeyo la isdhihi karo siyaabaha qaar dhanka caana shubka iyo dabridka iyo waxyaabahaasna inay leeyihiin waxaa kaloo ka mid ah oo iyadana la taaban karaa dhanka waalidiinta iyo xaaladaha qoyska iyo ixtiraamka iyo wanaajinta iyo ka warqabka iyo runtii in aada iyo aada looga taxadaro waalidka qeybihiisa kala duwan waxaa kaloo ka mid ah las dhihi karaa dhanka suugaanta iyo fanka oo ay ku beesgarayaan xaaladaha markaas taagan ama jiro ama ay dareemayaan dadka bulshada reer indiya soomaalidana ayaguna dhankooda kale waxay ku beesgarayaan xaaladda markaas taagan suugaantooda iyo fankeena annaga dadkanagu sidaasi ku beesgarayaa inkastoo dadka soomaalida yihiin kuwa ku adag dhaqanka haddana waxaa jira bulshooyin kale oo ay ka mid yihiin hindida oo meelaha qaar uga sii adag soomaalida ku dhaqanka waxyaabaha ay aaminsan yihiin bashiir maxamed caato b b c magaalada xaydarabaad ee waddanka hindiya waa hagaag haddii aan intaasi ku dhaafno warbixintii bashiir maxamed caato bal iminkana axmed cabdinuur ayaa la fadhiya studioga axmed aada ayaad u mahadsantahay wararka cayaaraha ayaynu u galaynaa laakiin magaalada haydarabaad ee uu bashiiryada booqday waxay ka mid tahay meelaha muslimiintu ay ku badan yihiin ee uguna qadiimsan masaajido dhowr boqol oo sano ka hor aasnana waad ka helaysa is-ekaanshahaba waxaa keenaya waa xagga diinta si fiican dhaqanka diinta masaajidka la tegayo iyo cuntada xalaasha ee la cunayo iyo sida loo labisanayo iyo waxaasoo dhan ayaa isu ekaanaya waa diin ahaan macnaha si fiican inta ugu weyn sida ugu weyn waa hagaag haddii aynu eegno wararkii cayaarahana maxaa ugu dambeeyey Manchester United 2-1 dirqi ah ayay uga badisay evertonwar kale layska maqli maayo 2-1 ay ku badisay sidaasina waxay kusoo fadhiisatay kaalinta 8-aad ayay soo gaartay 7-10 dhibcood ayay leedahay caawa laakiin wax badan baa laga horeeyaa oo ma dhowa weli kooxihii waaweyna waa sii cararayaan marka crystal palace iyo arsenalna sidii aad sheegtay waxaa jira in laga daba iman karaa dhici ayaa dhici karay layska daba yimi arsenal maanta 2-2 horta ku dhamaatay ciyaartii laakiin waxaa halkaas ku buray 11 ciyaarood xilli ciyaareedkan arsenal lagama badinayn laakiin maanta la yidhi maya sidaan ma soconayso iskama uun baswaa iska badinayna ma soconayso crystal palace la digtay 2-2 ayuu ku dhamaatay arsenal waa lagu bilaabay goosha laakiin waa kasoo kabteen 2 gool isku xigtay dhaliyeen
sidaas ay ku noqotay laba iyo hal daqiiqadii ugu dambeysay aan ilaahdo ayaa kabtanka kooxda Crystal Palace waxa uu ka dhaliyay gool barbar dhacaha laba iyo labadaasi ku dhamaatay. Waxaa jirta iyaduna kooxda Chelsea ayaa si fiican u badisay 4-0 ayay ku dhufatay Burnley. Sidaasna Chelsea waxay ku soo istaagtay kaalinta labaad oo caawa Liverpool oo kaliya ka horeysa. Chelsea weli laakiin waxay ilaashanaysaa rekoorkii ama taariikhdii ahayd inaan xilli ciyaareedkan weli laga badin. Marka iyadu waa xajisatay maanta hawshaas, waxaana ay ku dadaalaysaa inay sidaas ku socoto, laakiin waa la isku dhegan yahay. Isniinta berita ayaa Manchester City ciyaareysaa, marka iyada kulley kow kusoo noqon doonta hadday soo badiso. Aad ayaad u mahadsantahay Axmed, barnaamijkeeniina qodobkaasi ciyaaraha ayaynu kusoo gabagabaynayna. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dabatay, anigoo Cabdixaafid Cawir Ismaaciil ayaa idinla socodsiinayay. Waa inoo berita todobada subaxnimo xaggiina. Haddii ilaahay idmo, aad ayaad u mahadsantahay dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.